انت وخه لا قيليا دنقد بورسبان ودا اما دنت ري اودل بان ودا او مخاي تي اسكغه او هي دمركا او دمركا ودن اسكو ييرا او دمركا ودن سو شري لكن محمد ابيب وننك كليا ريق اودل او قيلا بدن حدنا وخ بلا ادن هايستا او قيليا maalintii uu ka yimid waad ogeydeen Hargeysa oo maxay tahay boor ma lagu soo dhaweeyay ilaa dilada dadku istaba taxnaayeen maatida iyo ciyaalku ay banaanka u taagnaayeen xaqan anagu lahayn ma wuxuu noqday waxaan salaamayaa maxamuud xaash ayuu gaari dushi ka inta ka dul boodbooday wuxuu noqday maanta laba urur oo reer awdal oo sharaxan inuu orar urur kale uu afkiisa ku hadlo ayuu hankiisii noqday maanta shirkeena jiraad wuxuu daaran yahay siyaasiinta reer awdal maatida iyo haweenka ku beer la xawsanaya waxaan inoo raadinaya goboladeena xaq loo raadinaya goboladeena inuu wuxu rabnaa goboladeena inuu wuxu soo rideyna ee dantooda ku dhaxwata ayaan maanta rabaa inaan ka hadlo siyaasi walba oo reer awdal ka soo jeeda dantiisu wata shacabkana wuxuu ugu sheekeynaya danti gobolka awdal baan wadaa iyo intii ka soo jeeday beelwanti gudub bursi matalan imika kaba soo qaad inankan maxay tahay xildhibaan maxamed abiib intaa wuxuu la qeyliyaa dangada bursi baan wadaa ama danta reer awdal baan wadaa oo maxay tahay iskaga oohiya dumarka oo dumar koodan isku yeeraa oo dumar koodan soo shiri maxamed abiib waxa ugu soo dhawe tuuladii laga soo duurtay ee ruqi uu ka dhaxwayay maalinta dabeed kuma noqon maalinta laga soo doortay baa ugu dambeysay maalintii dambe uu maxay haytay awdal yimid uu yiri awdal oo idinka dartiin baa lay dilaya ama idinka dartiin baa wax la igu haya inayna waxba ka jirin man u sheegay shicibka ninka ragii markuu wax diidayo wuxuu leeyahay inuu doonaa qurux badan laakiin maxamed abiib waa ninka kaliya reeq awdal u qeyla badan haddana wax bilaa aadan haysta u qeyliya waxaan u sheegay shicibka reeq awdal iyo haween weynaan reeq awdal haddii ay dhab ka tahay maanta maxamed abiib wuxuu u qeyliyay daa awdal laba urur bay leedahay labada urur ayuu mid soo saaray inta urur kale oo 7 sano hadda marka la sugo madaxweynaha soo socda haddana 7 sano ki loo ololeyn lahaa oo dad kale leeyeen inta maxamed u qeyliyo danta gadabuursi haduu wado labada urur ee xaqeena ay anagu leenahay bu maxamed ka hadli lahaa anuu inaan kan habartay waan la talinay wax leeyahay habar yar oo hinta dumarka aad ku beer la xawsanayseed adigu xildhibaanimo ama wasiirnimo aad ku raadsanayso habar yar waxa ku dhaama adiga oo yiraaha reer awdalow aniga gacab qabta oo aniga halay soo saaro wasiirnimadaada iyo waxaad ka hadlayso iyo waxaad adigu doonayso danta reer awdal iyo masayrka reer awdal habar yar ku hoos qarin baan leh inaa lillaahi wa inaa raajicuun ilaahay bayna dilay habar yar waxaan leeyahay reer awdalowna ninkaasi hadday daacad ka tahay waxbaan idin doonayaada maalintii uu ka yimid waad ogeydeen Hargeysa uu maxay tahay boor ma lagu soo dhaweeyay ilaa dilada dadku istaba taxnaayeen maatida iyo ciyaalku ay banaanka u taagnaayeen wuxuu xaqan leeyahay xaqi adiga ku leedahay baan idin rabaa xaqan anagu lahayn ma wuxuu noqday waxaan salaamayaa maxamuud xaash ayuu gaari dushi ka inta ka dul boodbooday maalintii labaad waa la xiray waa nuu ooynay waa nuu baroonay dareenkii maxay haytay shacabka waa la kiciyay waa la soo daayay ma wuxuu noqday maanta laba urur oo reer awdal oo sharaxan inuu orar urur kale uu afkiisa ku hadlo ayuu hankiisii noqday dee hadduu doonayo maxamed abiib xaqa reerka iyaga u doodayo reerka meesha yaalla reerka sii daba yaalla dee maxamed abiib ha sheegto garanaysaa ee anigu waxaan leeyahay nin inaadeerkii maxay haytay waxaa la yidhi nin inaadeerkii geedka ugu jira maxay tahay geesi noqon waa maxamed abiib maanta inta u qeyliyo xaqa reerkooga ha u qeyliyo xaqa gadabuursi ha u qeyliyo anagu dumarkii reer awdal hadaanu nahay waxaanu doonaynaa maadaama afka uu ku hadla anu maxay tahay beelweyntan ka soo jeedo waxaanu doonaynaa waxaanu leenahay inuu ku qeyliyo codka madaxweynaha waa la isla ogoliyay codka madaxweynaha waa la isla ogoliyay laakiin codkii ururada maxamed abiib hadduu doonayo dee wax reer gadabuursi leeyin u hadlayo lahaa wixiinaan idiin soo goynayaa carha ka hadla ururada reer awdal lamid ha raaco maxamed abiib maalintii xildhibaanada maalintii uu muuse warqada u soo saaray ninkii u dagaalamay cali xamuud buu ahaa cali xamuud isagoon u mahad celinin abtigiina ahaa inaadeerkiina ahaana garabkiisa isagoon u mahad celinin buu maxay tahay nin kaloo bila aadan u mahad celiyay maxamed abiib uu yiri maxay haytay hebel baan salaamayaa una cali xamuudna hal kelmada taanki adeer abti waad maasan tahay una qoraa mayna adeer ila waa ninka u soo baxay taaniyan mashruucii loo soo saaray gobolka awdal ee maxay haytay xildhibaanadii ay gacanta u wada taagay ninkii u horreysay wuxuu ahaa maxamed abiib maxay haytay mashaariicdii gobolka awdal loo soo saaray maalintii maxay haytay la qaadayay maxay haytay codka la qaadayay ninkii gacanta ka taagay ka diiday buu ahaa maxamed abiib dantaadaad ku wadataa habar yare shicibkan iyo haweenkana dhex ooyeyso
anuu waxan ku leeyahay dantayda halay ugu raacade dan ree awdal ma wadiide shacabka ree awdal nasaan hore ugu sheegay dantood waxay ku xiran tahay iyagoo wax ay leeyeen soo saarto labada urur midki u qalma iyo midkay wataan qof waliba ikhtiyaarkiisa uu soo saarto laakiin maxamed abiib oo hinta yaxaaska ha joojiyaan leeyahay yaxaaska isagoo wax cunaya ayuu hadana ooyaa aadna waydi salaamay.